rumeysta tartamayo nooso tartamayo uma ture cadowgawaan tumaadinasi loo sii wado howlaha hortubinta u leh degmadan qadiimiga ah ee walloweyn gobolka shabeellada hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka cabdulqaadir sheekh maxamed nuur siidi ayna qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee gobolka. waxaa xerada milatariga ah ee beledugle ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada danab iyo maamulka degmada walloweyn. durbaba gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisa ayaa bilaabay shaqooyinka ay u soo gaareen gudaha degmada walloweyn ee gobolka shabeellada hoose, waxaana gudoomiyaha uu indhaindhaan ku sameeyey xero milatari oo ay degi doonaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed qaybta walloweyn ka howlgasha oo halkan lagu tababari doono. dhulkan oo uu bixiyey taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu tababari doonaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ka howlgali doona degmada walloweyn iyo sidoo kale deegaanada hoosyimaada. gudoomiyaha ayaa saraakiisha ururka 64 guutada toddobaad ee xoogga dalka kala wareegay xeradan oo maamulka gobolka maanta si rasmi ah loogu wareejiyey. ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay abaanduulaha ururka 64 guutada toddobaad ee xoogga dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada walloweyn ee gobolka shabeellada hoose anagoo ah waxaan halkan ku wareejinaynaa wasaaraha gobolka gudoomiyaha degmada xero lagu tababarayo ciidanka daraawiishta koonfur galbeed. gudoomiye, ku soo dhawow amarkii lala siiyey iyo midkii adigu aad adila kumaad na siday, inta waxaan kugu wareejinay xeradii lagu tababari lahaa ciidanka daraawiishta xoogga dalka ee baarka koonfurta galbeed. xerada waxaa la yiraha warsan, waa laga bedelay warsana la yiraha xerada. marka insha allah adila idin waxa weye waxaan nugu soo dhaweynaynaa inaan xeradii aad nagala wareegtaan sida ay nala saamartay gontoor cabdulqadir cd iyo wafdigiisa kuxigeenka amniga iyo maaliyadda iyo abandulka iyo kariyaasha danab. maanta sida oo hadda u sheegay abandulka, xeradan ujeedaan waa xerada oo warsan. anaga ka maamul ahaan dhul ahaan waa la wareegnay. wixii qorshaan insha allah gudoomiye gontoore aan kaldashan doonaa hadduu la idmo. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada hoose cabdulqaadir sheekh maxamed nuur siidi. waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in la tababaro ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed qaybta ka howlgasha degmada walloweyn, waxaana uu sheegay in si rasmi ah maanta dhulkan oo taliska ciidanka xoogga ugu talagalay ay la wareegeen. gudoomiyaha gobolka cabdulqaadir sheekh maxamed nuur siidi ayaa sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu mahadceliyey taageeridda ay taageerayaan dhisidda ciidamada daraawiishta koonfur galbeed, gaar ahaan kuwa ka howlgali doona degmada walloweyn. waxaa sharafeen noo ah aniga iyo maxaan ku dhaha maamulka degmada walloweyn iyo wafdiga oona hogaaminaya gobolka in maanta taliya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odowa yuusuf raage uu nagu wareejiyey xeradan oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka daraawiishta koonfur galbeed, gaar ahaan kuwa degmada walloweyn, qaybta degmada walloweyn. xeradanoo la dhihi jiray wasmo xume oo hadda loo bixiyey warsame mise warsan warsan haa. marka runtii magacan waxaan u hambalyeynaa taliyaha qaybta lixdanaad jeneraal maxamed sheekh inuu u bixiya lii sheegay oo u hambalyeynaa runtii wasmo xume aan u aqaanaa barismaadkii, laakiin xerooyinka ugu caansan macnaha ay ahayd oo ciidamada xoogga dalka soomaaliya kawaadirta dagaalkii sabasaban ciidankii ka soo baxay maxaan ku dhaha meeshan way kuwii qabtay webiga harar ee hawaas habeen dambaan hayna iyo dir dhabi iyo jigjigo ciidankii qabtay kulli waxay ka baxeen inta xeradan maxaa ku dhaha warsan oo wasmo xume la dhihi jiray iyo beledogle ciidankii ilaa iyo kabhirga ciidankii danab la dhihi jiray maxaan ku dhahdaa commandoska oo hadda saraakiisha ay nala joogaan runtii jamaal cabdinaasir iyo cabdijamaal cabdijabaar runtii raggii kumandooska maxaan ku dhahdaa oo ay dhaleen oo sii dhaleen maxaan ku dhaha ilmoodee nala jooga waa ujeedaan wiilasheena quruxda badan oo kumandooska. marka waxaan rabnaa ciidanka koonfur galbeed runtii gaar ahaan maxaan ku dhaha degmada walloweyn meeshaan kawaadir in laga soo saaraa la rabaa. waxaan ka dhigaynaa insha allah guri aan ka dhisay waxaan ballanqaaday maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo isku duubanba in halkan hangarin aan ka dhisno musqulo ka dhisno oo ciidankaas maxaan ku dhaha ciidankii oo meel ay seexdaan meel ay ku nabadgalaan meel maxaan ku dhahdaa oo annaga inaan ballanqaadnay wax alla wixii maxaan ku dhaha loo baahan yahay maadaama ammaankay nagala shaqayn doonaan insha allah degmada walloweyn. waxaan rabnaa hiil iyo hoo inaan la garab taaganna ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo u hambalyeynaynaa aadaan ugu faraxsannahay howlaha u haysaan gobolka shabeellada hoose howlaha soomaaliya o dhan qaranka u haysaan